قدوميها قبل كمرودي تشيح جامع حاج أحمد و هرهره تاغيهين قدد حمان ريبستا يوناك فريستا سومالي لان يوك برساب كحيانك عاصمة دهار قيسة يحوقيها عاصمة ده ايا وحا ايمانتا هالكاس كو انببي حيان قاديد وعي قلينيد او اي سيقار اوليهين قدد وناك فريستا يحمان ريبستا وحان الشيقين اني قاديد كان كقيب قادن دونا وعي قلينتا حانون كورونا فيرا مانتا واه koob iyo tobankii bishii afraad 2020ka een waxaanu halkan ka kala dirayna 18 gaari oo wacyigelinta ka qayb galaya oo ay keeneen gudida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay idin garab galo awl ba khayrka iyo wanaaga ka shaqeynayseen oo dadka wanaaga fariiseen een maantana waxaanu ka qayb qaadanayna een dhibaatoan adduunyada oo dhan ku soo korodhay oo aynu doonayno qadarka Ilaahay subhanahu wa ta'ala idina ka hortagimayso laakiin inay dadkeena ka wacyi gelino dhibaatooyinka adduunyada ku soo korodhay iyo inay ilaaliyaan nadaafada iyo in loo hoggaansamo awaamirta ay dawladdu soo saartay ee ka hortaga iyo ka diyaar garowga xanuunkan dunida halaakeeyay ayaa maanta aan idinku yeernay inaan nagala qayb qaadataan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee u soo ajiibteen yeermadayadii een awalba heegan baa ku jirteen wanaag iyo khayrka ka shaqeynayseen maantana tanina tii ka shaqeynayseen bay ka mid tahay waxaynu ku wacyigelinaynaa bulshadeena inay kor u qaadaan nadaafada oo diinteenu ina fartay iyo inay dugsiyadii waxa loo fasaxay inaana caruurtu isu imaanin een xanuunkana waxa arinta kaliya ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax badbaadiye maanta laga hortay karay waxa weyn in dadku guryahooda joogaan oo qof dan muhiim ah u yeesho suuqa mooyaane laakiin dadkeena waxa ka muuqata inay ka dhaga adeegayaan awaamirta ay dawladdu soo saartay iyo fariimaha caafimaad ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku ay bulshada la wadaagayso oo maqaaxiyi sidii loogu qaylayo dadkii ay fadhiyaan oo garoomadii lagu ciyaarayay iyo meelahii la isugu imanayay bulshadii ay sidii u tuban tahay arintaasi runtii waxa weeyaan arin wanaagsan maaha dadkeennuna waxaad moodaa inay caadaysteen dhaga adeega iyo runtii inaanay u dhagnuulaanin waayo idinkuba maalin walba waa la hadlaysaano dee dhagihii alla waanshay un baa waansan laakiin waxa loo baahan yahay inaynu ku qadar qaadano dhibaatooyinka wadamada hareeraheena ka dhacaya oo bini'aadmigu waxa weeyaan dee waxa uu ay ishiisu aragto iyo waxa dhagtiisu maqashaa way kala duwan yihiin maanta waynu ognahay in caalamka la kala aasi kari waayo 2020 meyd cagafyo lagu aasayo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaynu ka baryaynaa dhibaatada inaanu ina soo gaarsiin waxaynu u baahanahay inaynu Ilaahayna barino Ilaahayna tala saarano ficilna aynu ku darro oo dadku waxaan ay caadaysteen inay qashinka guryaha hortooda soo dhigaan in uska gaguriyaha hortooda lagu qubo runtii waa dhaqan aad iyo aad u xun oo aynu kala nimi qaxoontiyadii iyo burburkii dalka ku dhacay dadkeennuna waxaad moodaa inaanay weli aanay runtii waxaa la sheegayo dhagahooda aad moodo inaanay qulqulsamayn marka culimo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin awalba khayrkii wanaagga dadka faraysteen anuna maanta waxaan idinku yeedhnay inaa wanaaggii aad ka shaqeynayseen fariinta caafimaad ee bulshada lala wadaagayo iyo awaamirta iyo wacyigelinta dawladda ay soo saartay inaa idinkuna nagala qayb qaadataan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad heeganka u tihiin maanta halkan waxa kaga hawlgalaya gudida wanaag fariisto ay kaga hawlgalaysaa 18 gaari oo mid walba mikrofoonadiisi ay saaran yihiin oo haddii aanu u baahanno baabuurta dibadda u bixi karaysa four wheelkuna aanu doonayna inay nagala qayb qaataan wacyigelinta xuduudaha iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gudida wanaag fariisto iyo xumaan reebisto waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudida magacaabay madaxweynuhu magacaabay ee ka hortaga xanuunka iyo musiibada wixii ay uga baahdaanba inay kala qayb qaataan ayay diyaar u yihiin walaalayaal bulshadeenna waxaan leenahay awaamirta iyo talooyinka ay soo jeedinayaan dadka khubarada leh culimada iyo dhakhaatiirta iyo gudidu haynu qaadanno waxaa la yiraahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj in la isilaaliyo ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan la isdaweeyo xanuunkaasi waxyaabaha sabab u noqonaya inuu gudbo aan ka dheeraano aan ka fogaano sida ururka iyo waxa weeyaan isku taga iyo goobaha lagu qaylaya ee waxa weeyaan buuqa iyo bukhoorka badan uu ka jiro iyo maqaaxiyaha waxaa kale oo bulshadeena ku baraarujinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan toobad keenno oo inu Ilaahay u noqonno waayo wax kastoo arladu dusheeda ka dhaxa waxa sabab u noqda macaasida iyo dunuubta iyo kufriga dhulka dushiisa lagu sameeyo marka Ilaahay aan wada toobad keenno
إلهي هانو نقونا إن شاء الله تعالى ستيديو طبان كاب بابور قدوميه الشيغي وحي ديارو يهين وعي قلنتا يواناق الشيغي ديسا يخيركا وحكالون ديارو النهاي